maanta garabaadku ka duwayay maalmihii hore waxaan ugu soo kordhay in miisaska la garaaco waa ka xunahay waxa fiicnaan lahayd fikirka xildhibaanka inuu ku cabiro halkan laakiin uu miis garaaco xildhibaan hadlayo uu ku foodeeyo macno badan ma sameynayso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane gudoomiye waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh waa mahadsan tihiin ajandaha maanta waxaa fiicnaan lahayd oo aada u fiican in horta sidiisa looga hadlo sidaa la soconno muwaadiniinta soomaaliyeed iyo ganacsatada dalkan waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuur qof bini'aadan ama qof soomaaliya maanta canshuur diidan in canshuur la qaado diidan ma jiro laakiin waxaa jiro isfahmwaa ama waxyaro jekbontiya ama meelo qaarkood lacagaha lagu qaadayo sidii loo xalin lahaa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda way ku maasan yihiin siday u dhigeen waxaad aragtaa qof walboo hadlay muwaadina ama ganacsada ahaado ama mas-uul ahaado wuxuu ogol yahay raalli ka yahay in la bixiyo canshuur waa sax dal haddii aan canshuurta la qaadin horumar ma gaaro waxaa la socotaan in macalimiin lix kuna ciidamada tiro badan annagoo meelka banaadir dekedda iyo meeshaan iyo guud ahaan dalkaas haddaan canshuur la qaadin dal ma horumaro wuxuuna dal ku dhismaa in canshuur la qaado canshuurtu waxay tahay daldhiska koowaad waayo tuugsi iyo gacan hoorsi iyo kabid dowlad kuma socoto kumana shaqayn karto mana aha wax dowladda ku fiican markii haddii canshuurtii la habeeyey sistam loo sameeyey oo hal meel lagu qaadayo ee wasaaradda maaliyadda wasiirkan uu shalay sheegay xalal sheegay sidaa la socota idaacadaha uu ka sheegay in wixii yar yaraa ee dekedda dhex yiilay la qaaday baraa kontaroolada ee ex control balcad iyo ex control afgooye aan lacagu lagu qaadi karin way maasan tahay wasaaraddu waana sax in aan meel kale canshuur laga qaadin ee hal meel dadka canshuur loogu qaado cabashada waxaa keenay qaylada waxaa keenay waa canshuurtan tirada badan ee meel walba yaalla haddii la mideeyo system loo sameeyey oo hal gacan oo aamin ayaa lacagtaasi ku dhacdo oo ciidanka mushaarkiisa lagu bixiyo annaga mushaarkeena lagu bixiyo macalimiinta la siiyo meel walba lagu waxa waaye waa wax aada u fiican laakiin waxaa jirta mudane guddoomiye sida laga dhawaajiyey marka hadda afirisid markaa afirisid baabuurka loo raray hadda markaa ka soo qaadno gobollada gedo iyo baa iyo bokool marka laga bilaabo meesha uu fadhiyo degmada waxaa la sheegay in lagu qaado $10 oo xaqdaro ku ah gaadiidka iyo baabuurka iyo qofka raraya xaqdaro ku ah waxaa kaloo jirta ex control lagu qaadaa $188 oo aan la ogeen meesha ay ku dhacdo waxaa laga qaylay waa intaas siinka dheer waxaa lagu qaadaa $80 waxaa la sheegay $250 in guddiga gaadiidka lagu qaado oo ciday qaadata iyo meel la geeyo aan la ogeyn waxyaalahaas waxaan dowladda uga fadhinnaa wasaaradda maaliyadda uga fadhinnaa in ay kontaroosho ay baabi'iso lacagtaas xaqdarrada ah shicibka aan qaban ee laga qaado ee u socda gobolladaas nin maskiina gaari rartay oo xoogaa badeeca u saaran in intaan la saaro xaq uma lahan marka waa waxaan rabnaa in canshuurta dowladda qof walba uu ogol yahay keliya la qaado canshuur dowladeed ee aan la qaadin canshuuro kale ama dekedda gudaheeda ha ahaado ama bannaanka ee kontaroolada ha ahaado waxaan rabnaa mudane guddoomiye sidaa aan la soconno dalka waxawaa wuxuu ka soo kabanayaa baahiyo badan dhibaatooyin badan wasaaraddanu aad bay isku xisaartay system confad ee lena value added tax waa wax adduunyada ka jiro waa bariga africa aan ku biirnay ka jiro soomaaliya waxaa markaa arkay lacagaha saaran waa percentageka ugu yar oo 5% ya waddamada kale 18-16 yaa la qaadaa marka canshuurtana waxaa la xaqiijiyey in weligeed la qaadi jiray laakiin hadda la habeeyey system loo sameeyey in canshuur la qaado ma la diidano waxaa la diiday oo laga soo horjeeda oo xildhibaanada ay la qaylinayaa shacabka uu la qaylinayaa ganacsatada ay la qaylinaya waa isbaarooyinka tirada badan ee dadka ay lacag ku qaataan waxaan soo jeedinaynaa insha allah in la joojin doono sida wasiirka xalay sheegana laga dhameyn doono aad iyo aad aan u mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka koowaad waxaan rabaa inaan u nahay celiye dowladda taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaalada xamar taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado hadday ahaan lahayd mataqaana xuquuqaadka dowladda ay markaas soo rogtay gaar ahaan waxaan u mahadcelinaya wasaaradda gaadiidka
iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhalinyarada cabashadooda xaliyay. Marka labaad, arrimaha canshuuraadka. Mudan waa la marayay. Waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur. Dowladdeenu waxay sameysay ilaa 3,000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si fariya inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6,000 ilaa 6,000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si fariya inay ardayda wax u baraan ubadka Soomaaliyeed. Sidaas la mid ah wasaaraddu iyo dowladdu waxa dalka laga qaaday cunuqabateen. Cunuqabateenta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay. dalka la yiraahdo cunuqabateen keliya laga qaaday, dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba ciidanka u baahan yahay qalabintiisa ah. sidaas daraaddeed, inaan u ekaano dowlad, waxaan u baahanahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. koox yar oo sidaas aan usii tiro badneyn, dowladnimadana culays ku ah. maalin walba marka tallaab dowladnimada loo qaado, xasaasiyad ka qabo. dadkii taarga diiday maanta inay canshuur diidan horta wax la filaya. dadkii ninkii diiday taarga inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah canshuur inuu diidayo wax suurtagal ah lagana filinay. ummadda soomaaliga halkaana la imaanaya waxaan leeyahay ummadda soomaaliga culays bahay. ummadda soomaaliga waxa u hadlaya muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado. muwaadinku u leenaya waxbarasho free in la helo. muwaadinku u danaynaya in wadooyin nadiif la helo. muwaadinku u danaynaya in caafimaad la helo. kaasa xuquuqoodkooda ku hadli kara magaca shacabigana sheegan kara. laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin dowladnimadana rabo dabar inuu ku haayo 24 saacna ka shaqaynaya keliya inaan hore loo socono intana loo soconin qofkaas isaga halka inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga soomaaliya culays ugu haya halkan uu ku yiraahdo waa waxaan suurtagalayn. dadkuna way fahmeen aqligoodana wuu soo laabtay xilliga muusika qalban la garaaci jira. dhalinyarada soomaaliyeed iyo shacbiga soomaaliyeed waxaan weydiinayaa ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka rabo in canshuur la qaado si aad wadooyina yeeshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad yeeshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku u dhisno diyaaradii gabaadaad aan yeelano, ma xildhibaankaasaa dalihiina ka shaqaynayo, mase kan rabo maalin walba ciidankan aakii fadhisada keliya inuu ku hubaysnaado. waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin, laajli maxaa loo diidayaa, laajli waxa loo diidayaa dowladda hadda joogto wasiirna ina siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. dowladda soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda soomaaliyeed cod ay u dareeraan doorashoon iyo cod helaan. kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowlad dhihi jiray guulwadow waa laga soo gudba xaqiiqooyinka ogaada. baraha bulshada kuwa ka jawaabaya oo marin habaabinaya bulshada soomaaliyeed ma aha kuwa maslaxadooda ka hadlay. dalka dagaala ka socdo maanta baabuurka halkan ka baxa wuxuu tagaa gobol walba oo soomaaliya meeshuu rabo u tagaa. hal xildhibaan inta soo isteeyo kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkiisi dowladdu ku mahadsan tahay xoreynta ay samaysay halahasiba sii diidanihi. waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah waxa maanta nasiib darayda kugu filan xishood la'aan ah inaa halkan timaadaan canshuuraadkii 2018 waxa maanta laga qaylin waa la qaadayay. maxaa 2018 xalaal ka dhigay 2024 xaaraan ka dhigay? sababtaas maxay tahay? wax kale ma ahan shalay dowladda lacagtaas la qaaday iyada kumaysan dhacaynin. ganacsadii ku dhacaysa hoteelka waxa la leeyahay lacagta soo qaad waxaad awoodid bangiga ku soo shubto. dowladda maanta hadday dhahdo wixii ay mataqaana canshuurtii si toosii dowladda u qaadanay oo iyada xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yiri maxaa xasaasiyadda keenay? inaadare urgigii baroorta ka weynay soomaalidu dhadaaye waxa meeshaan yaala iyo waxa halkan loo qaylaya waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku doodno micnilaanta waa naqaanaa. hal xildhibaan ummaddaas soomaaliyeed kana xaymale tan gobolka Banaadir. gobolka Banaadir canshuurta wax laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeel, dadka Jubbaland laga qaadaa. ganacsatada soomaaliyeed oo degada kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Muqdisho cid walbaa dhiibta. marka yaanan laga dhigin
guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkan banaanka loogu qaato gobolka banaadir waa caasimadda Soomaaliya qof walba xaq u leh qof walba cashuur bixiyaana joogo Soomaaliya ama koofur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado haddii gobolka banaadir xuquuqdiisa laga doodayo ugu dood inay doorasho cod iyo aadaan inay maayirkooda soo doortaan u waad taas ka shaqay laakiin inaad isbaar u dhigatid doorashowan iyo cod ah gobolka banaadir u doodaa dhahdid maalinta la yiraahdo maayirkan hal soo doortaa dhahdid maya ma rabna waxaan rabnaa si dadba inay u timaado qofkaas xuquuqda gobolka banaadir u doodima waxaan warkiigu ku soo gagabeynayaa waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray waxaana jiray toban iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda soomaaliya inay maaweeliso ay been u sheegto dhahda aqalka baarlamaanka waa lagu kala tagay mucaaradka ku badan wixii waa idinku fahannay saaxiibyaal oo meeshiina gadaashiina fadhiisa wasalaamu calaykum.